دولد إيتوبيا مركي اوغو هو ريسي وحا اي سي ديسي وربحين دير او عاي شاكتي انو يهي قرشها تي بي الف اي كلا هاي دالك إيتوبيا يم معلومات فافاسان او كو آدن دقالك اي كو ترتا وقتigan سيدا اي كو قيميسي وربحين تا او لغو باهي بوغ انترنت واي لاد هاي وزارة دا ارمها ديباد إيتوبيا وحا اي كا كوبان تهي قدور قيبوض او مهيمة قيبتا كوبان نوا لابا بغل او بغ او دمان لغو قري حوغا مهيمة او إيتوبيا شاكتي إن لغا كيناي تي بي الف يمغالي وزارة دا ارمها ديباد ايا تبينيسا إن حوكتان مركي هورا اي كو قرنيد افكح محاريغا dibso loogu beddelay luqadda ingiriisiga qaybaha ugu muhiimsan ee warbixinta waxaynu ka soo dheegannay kuwa soo saameyn kule arrimaha Soomaaliya iyo geeska Afrika si guud warbixinta waxa loo adeegsaday ereyo adag oo kuwa jaan waxa ka dhaxeeya Itoobiyaanka gudahooda TBRF ta tigreeguna ma qarsan inay doonayso hadda Ethiopia aan awood lahayn oo kala daasan ama iyada oo taleeso oo dib u qabsata qaybaha warbixinta waxa lagu cadeeyay inaan marnaba Tigray oo galaan doonin إن قفك سوجيه ده سياسة دوضا أو قبتو تلادا عدي سببا إيو غرغرتان حتى أي كالغليان أجن دوهو ده تغريعي سيدا موقتا تاريخ ده لقري حوكتان أي أها طبانكي أكتوبر إستاندكي ده ماده إيه لباتن مالمكور إنتو أوسان بلابان دقالكا وحانا دمان لغو أروريه استراتيه ده لومرا يو إنتي بيالفاي ديبو قبسطو غريغا كويا لكيلومتر فوري عدي سببا لوغانا تليه إيتوبيا حوكتا قرسوديقه إيتوبيا أي شاكتا إني لهاي تي بيالف bilowgi waxa looga hadlay dhacdooyinka cusub iyo isbeddelada ka socda geeska Afrika si qoto dheer ayaa loo darsay dagaal wakaaladeed ka socda hardanka biyaha badda cas iyo sida dalalka eegad ku mideysan ay dhexda uga jiraan dagaal ka yimid dalalka khaliijka warbixinta oo sii socota waxaa lagu sheegay in quwadaha waaweyn ay hadda loolankooda markale ku soo jeediyeen gobolka magacyada Shiinaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa lagu xusay cutubyada warbixinta ee koobaad sanada badan waxaan aragnay xaaladda isbeddelka ee geeska oo xaaladda juquraafi iyo isbeddelada badda cas oo saameyn weyn ku leh adduunka xisadaha iska horimaadyada iyo binaantinimada geeska ayaa sii kordhiyay xaaladda gobolka badda cas ayaa si toos ah uga sii dareysa tan iyo isbeddelkaas isbeddelka geopolitics-ka badda cas ayaa geeska Afrika ka dhigaysa aag dhibaato oo sii murjinaya dhibaatooyin waaweyn oo hore u jiray maadaama xaaladaha gudaha ee wadamada geeska ay isbeddeleen xiriirada wadamada waaweyn ayaa sidoo kale ayana isbedelaya danaha dawladaha waaweyn iyo dawladaha khaliijka ee dalalka jaarka ayaa si togan iyo si tabanba inoo saameynaya sidaas daraadeed xiriirka wadamada jaarka kuma xirno oo kaliya danahooda qaran ee waxa uu kale oo la xiriiraa kan dalalka waaweyn iyo wadamada carabta waana ogaanay in isbedelka halkan uu muhiim u yahay xiriirkeena ayaa lagu yiri warbixinta oo la sii waday loolanka arrimaha diinta siyaasadda dhaqaalaha diblomaasiyadda militariga iyo amniga ayaa khatar weyn ku ah badda cas iyo geeska Afrika dalalka ku yaala geeska ayaa dhinac ka dhibanayaasha tartanka u dhaxeeyo wadamada khaliijka dhinaca kale waxa ay tartanka u isticmaalayaan xalinta mashaakilkooda siyaasadeed iyo dhaqaale ee gudaha sidaa daraadeed geeska iyo badda cas ayaa ah meelaha ay ku dagaalamayaan kuwa xoog badan geeska waxaa lagu qasbayaa inuu dhinac ka raaco dhanka kale halganki lagu doonayo lagu la wareego gacan ku haynta badda cas ee gacanka macmiilka ayaa hadda xoogaystay inta badan dawladaha xubnaha ka igad ayaa gacanta u galay dawladaha carabta iyaga oo raadinaya taageero dhaqaale iyo dal ay saaxiib yihiin jicsanaanta gudaha ee ururka igad ayaa abuuray sidoo kale kashifayna faragelinta ciidamada shisheeye ayaa lagu yiri warbixinta soo galida Suudaan ee Mareykanka ayaa la amaanay danta TPLF inuu fulinayo ayaa lagu sheegay warbixinta waxaa la adkeeyay in la amaano Suudaan shaqada ay wado iyadoo lagu sifeeyay tallaabooyin muhiim ah sida ay u caawinayso Tigray abi iyo Djibouti maxay ka tiri warbixintu xiriirka Djibouti iyo kala taliyaha abi wali Muhammad Xun oo aan wax horumar laga sameyn ama cusub aan lagu korin xiriirkooda waxtar kale ee ay Djibouti Shiinaha la leedahay awgeed mowqifka aan ka wada leenahay siyaasi of work iyo aragtidooda halgankayagii labadii sano ee la soo dhaafay ayaa ka dhigaysa Djibouti inay ku dadaasho ee nala shaqeyso si adag waliba sidaas ayaa lagu yiri warbixinta isla halkan waxa kale oo lagu xusay Soomaaliya iyo sida ay TPLF u arkayso inay ku leedahay saaxiibo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriir la leh abi sidoo uu ku bilowday markii abi yimi xukunka June 2018 iskama bedelin ilaa hadda laakiin ma jirto cid doonaysa inay abi kala shaqeyso gobolada Soomaaliya Puntland Somaliland iyo Jubaland dhammaantood waxay ka soo horjeedaan xukunka abi Axmed rabitaankooda inay nala shaqeeyaan oo nala xiriiraan ayaa weyn ayaa lagu yiri warbixintan xiriirka abi iyo kenya ayaa sidoo kale mugdi galay
gudahan abi wax xiriiro oo wanaagsan kuma leh gobolka taa badalkeeda dalal badan oo jaar ah ayaa doonaya inay la shaqeeyaan oo waxa soo baxaya xaalada rajal ayaa warbixinta lagu yiri Eritrea ayaa sidoo kale warbixinta looga hadlay Eritrea waxaan ku qiimeynay xiriirkayaga dibadeedda ugu dambeysay qiimeynta waxa lagu sheegay in siyaas uu ku lug leeyahay Ethiopia ayna si wada jir ah uga shaqeynayaan isaga iyo abi wiiqada TPLF iyo Tigray sidoo kale waxaanu qiimeynay abi iyo afwarka inay sameysteen waji siyaasadeed iyo military si ay noo burburiyaan waxay ka shaqeynayaan madba ah in badbaadada midba midka kale ay ku xiran tahay badbaadada kan kale waxay isku dayayaan inay qabtaan hawlo adag oo kala duwan oo qaran dumisa iskaashi military shabaka sirdoon wakiilada amni iyo shabakada dil inkastoo aysan ku guuleysan haddana waxay isku dayayaan intii karaankooda asiyaasi afwarki oo jira oo kartila waxa uu ka shaqeyn doonaa burburinta TPLF markaas asiyaasi wali waa cadawga koobaad iyo kan ugu weyn ee hadda aanu leenahay ayaa warbixinta lagu yiri aan hubayno jamhad mar kale waa cutub kale oo ah qorshaha TPLF ee ku wajahan Eritrea waxaa si soo taraya guuxa dadweynaha ee ka soo horjeeda asiyaasi afwarkiga Eritrea kooxaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin waa inaan la shaqeynaa TPLF iyo xukuumadda Tigray si aan u helno dhammaan waxyaabaha waaweyn ee ay tahay horumar inaan ka sameyno waana saldhigyo ciidan ku samaysanaa gudaha TPLF deegaanadeeda si aan halkaas uga soo jamhadayno horey waxay u ahayd arrin muhiima oo khiyaamo ahayd la shaqeynta wayaanaha hadda way beddelayaan maankooda ayay leeyihiin Eritreyaanku warbixinta ayaa sidaasi lagu yiri istaraatiijiyadda saddexaad ama qaybta saddexaad ee istaraatiijiyadda wadaxaajoodyada istaraatiijiyadda cayrinta cadowga ayaa ciwaan looga dhigay kooxaha mucaaradku waxa ay doonayaan inay dhisaan sarreyn siyaasadeed iyo nabadgelyo marka la eego daciifnimada la midka midda hadda taagan waa inaan ka faa'iidaysanaa tanina waa sababtoo ah wadaxaajoodyadu waa inay lahaadaan cilmi xigmad iyo udoodid marka waa in la sameeyo guddi isku dubarida arrinta marmarna soo dejiya xeelado kala duwan heer ahaan istaraatiijiyadda xaqiijinaysa in dadka Tigray oo fududeeya jabka cadowga ay ka fog yihiin gargartan hubinta go'aamada sameeya nabadgelyada muddada dheer iyo danaha ismaamulka oo aan la qaadan ayaa lagu yiri warbixinta qaybta afraad waxaa ku jirtay bilowga istaraatiijiyadda lagu jabinayo militariga Ethiopia dagaalka aan hadda wajahayna waxa uu leeyahay muuqaalo iyo qaabo badan dagaalku wuu sii xoogaysay tan iyo markii uu bilowday khilaafku dagaalka ka hortaga iyada oo la adeegsanayo aaladaha jilicsan ayaa ka dhigaysa duulaan military inuu lama huraan nooc kasta uu yahay uu noqonayo waxaa jira waxyaabo badan oo la samayn karo si loo soo afjaro dagaal military waxaan leenahay dagaal ku lug leh tallaabo military asal ahaan waxaanu leenahay howlgal aan ku difaacno dagaalka si firfircoon oo waxtar leh dhammaan waa inaanu kordhinaa taageeradeena military magaca difaaca kooxaha cadowga waa inuu ka urursado xooggiisa u yimaado inuuna baabiyo waa inaynu abuurno fursado aan ku halaagno ama ku daciifino sidaa darteed waa lama huraan in la qaado weerarada military iyo kuwa istaraatiijiyad oo ay ku jiraan dheeligelin cad oo ah cadowga in lagu burburin karo ayaa lagu yiri istaraatiijiyadda qoraalka sida la sheegay waxaa laga helay maqale Tigray TPLF markii weerarka lagu qaaday waxaana la jaangooyay oo la qoray 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii idlaaday waxaa kale oo uu ka hadlayaa qaybta koobaad qaybo waaweyn oo la xiriira danaha fog ee ay leeyihiin TPLF waxayna xoogga saarayaan dadaalada muhiimka ee ku aadan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa guuleysta oo gobolka ku xoogan warbixinta qaybta koobaad oo ka kooban 200 oo bog ayaa qaybaha ugu muhiimsan ay ahaayeen arrimahaasi